تيك توك من ليه عيل؟ تيك توك يصير فلاورز انه شو هيستا تيك توك انو ليه نيو تيك توك انو ليه ام بهوبين بينا هذا بارين نغني قف كاس قف نوعي واي مرك انتو كهلا معنا انتو بحكي شو جيدي يعني مرسكوارا قفك سدعد وحوائه قف او مدداليه مدداليه او ننعه مجاجلست معناها مجاجلستها كنول دركة يوتيوبر ميا يوتيوبر يوتيوب وصقرة لا يساسي يوتيوب منها معناها كودا يساقي يوتيوب يعني وكو بدلا سؤاشس اوكي محا مجاجلدا شنتي سنه اوو دنبيسي 10 سنه اوو دنبيسي مجاجلدا شنتي سنه اوو دنبيسي 10 سنه اوو دنبيسي شنتي سنه انجلينينا اوو دنبيسي في المانتا متو جامعوديا شنتي سنه مركان دحنانا waxay noqon karta 5 سنه xiran 4 سنه 3 سنه تاسات aan maartay aan ku xusuusinaa filmaanta ma codaya maya aan u maleynaya aan u maleynaya timid meesha maxaa tala aan u maleynaya hadii ay aan u maleynaya hadii ay timid hal su'aal kale aan half amal kaaga jawaabaa sababtoo ah maladu waa half jawaab half keda manin xasan soo single een hal su'aal asaas ku qabta waxaan u maleynaya inuu xaasiye ar caawe ma barank ma ugu socdo ani waa shakiye may barank ma برانك باهن سدح سؤالات مرايسا او لبا ان ام لينا لسوكا جيه هل حبا لبا سؤال سوشا جيه تيجي لكن تو كدان داد مصاب فلا منين داد كواد دي سا سالك عربا داد كواد دي واد داي لبا اقا نكسا واي تيك توك تيك توك من ليه عير تيك توك يسا فلاورس انو شو هستا تيك توك انو ليه نيو تيك توك انو ليه ام بهوبين بنا هذا باري نغني قف كاس قف نوعي واي مرك انتو كهلا معنا انتو بحكي شو جيدي يا مرسك وارا انتو بحكي شو جيدي يا وحو بحكي شو جيدي يا ان يوتيوبيو ان هاق هادان ان مقع الشركات اوك لكو قران هاق هادان مقع قفك لكو قران يعني ميراس وحكي شو جيدي يا مفهن جيكي بدار ميولي مستمع هذي ولي سعيش كو قدن بيسي كانو خنه JK iso baxay wardandil bidaar iyo bidaar laan aan ku fasay aan ku kala saaraa hada muslim haye bidaar laan aan ku sii bidaar ma lahan filmaanta ma codayo filmaanta ma codayo waa u maleynayo aan kuugu daray ee inuu single yahay ma u maleynayo in aan u maleynayo hal bahalkay ku tahay dalkani ku nool yahay ha su'aashii no TikTok iyo in kale aanan hubin taas waa bedelan kartaa waxa ay u beddeshaa waligiis dibadda iyo wax soo aaday maya su'aal fiican waaye maya ku arkin dibadda la ilaaha armidan qalday su'aashaas waa ku degdegay baraankiyada macnaha majaajilis maxay u badantay inaan ku weydiiyaan rabay baaquli booy uu soo dhacay laa waxa ay iga dhigtaa baaquli boo iga dhig baraa JK bidaarta iga soo celisay JK bidaarta ka soo celisay waa karta ay baaquli boy waa sheegtay baaquli boy si fiican aad u garatay adoon qofna soo lugoyn qofna soo wadan yaa kelisa aad u tagtay JK wax yar soo watay bidaarta waa dhigtay waa iga dhigay wax waatay meeqa iheysaa meeqa iheysaa seki aan balyo laba su'aal ama laba shaqsiyaad garatay $20 aan ku hayaa $10 reer comment $10 reer comment ma jirto $10 reer comment ma kugu maqno sababtoo ah midda labaada ma aragtay waxaad ku heystaa dhaadhac marka markii hore fikirka ahaadaas markii dambe ma aragtay midii oo bakayle aan ka diiday aad ma aragtay janus ku heshay marka comment waad iska laaban kartaan fikirkiina waa celin kartaan comment iyo hadaa tir waye ogola waatay
qofka afraad ee aan ku weydiinay shakhsiga afraad waa gabar oo ma aragtayo ayadana gabadhan waa caan laakiin social media meeshaan u raaci lahaa iga maqan ma fahantid bikaas meelo badan ee lugta kula jirta qofkaas meeshus waa maadsan yahay haddii had iga bedeshid nabad intay jirto mala bedelaa qofka ugu fiican oo la dooran karo waa qofkan maaragtay marka uu maaragtay qofka oo lagu qalqalaayo waayo oo meel loo raaco toosa aanan jirin qofkana uu yahay qof la garana waxaan markaasi aan kugu siinayaa su-aashaasi adiga dooro su-aal ahaanna makuu xisaabsano balse adiga dooro yacnii hal aalad adiga dooro muku jirtaa iyo muku jirt miya adiga tiktoker miya tiktoker way tahay haye youtubeka war iga sii ok hadda su-aashaada kuu bilaabanayso tiktoker way tahay hadda su-aashaada kuu bilaabanayso marka shantaa su-aal kuu bilaabanay shan su-aal ay bilaabasmo tiktokgeeda afar shan half million ma gaaray tiktokgeeda half million inuu gaaray half million wuu dhaafay ma jaakimaay waan ogahay half million wuu dhaafay bismillah laakiin waa badan yihiin ritaash habi war xitaa haddii million la dhahaaba badan be half million wuu dhaafay bis million ma gaaray su-aal kale waay anaa wixii galehe su-aalay ma ogaystaay gabar ma soo wadaysid miya may waa badan yihiin ritaash habi iyo wax badana marka milyan dhan waa heeraba million ha uu gaaray million uu gaaray boqoradda stylka samiixa huda miswool shushu cabdalla shantaasaan kala dooranayaa meeqa su-aalooda ii haray saddexa ku harta waa buuxdaa intee ku dhashahay hadda dalka hadda dalkadan iga cuniyo adaayina waxaaya ii sheeg uriyo ilaahay qanxaw intay dhegaystaa hadda dalkay ku nooshahay saddex su-aala kuu baxda aye youtube ma leedahay youtube way leedahay ha alla meelaha qabsata dhan youtube way leedahay adaa og meeshaa tegeysa hal su-aal bisaa ku warta xaas miya mise single okay xaas miya mise single xaas ma ahan single gabdhaasdan single u badayina umaleyna maya hadda dalkaa tirino hadda dalka haddaa tiri samiixa hadda joogtay oo ma fahanti marka mar hadda dalka tiri meel kale ka timid nairobi ka timid brada I think hadda samiixa haddii aan dhihi lahaa sameexa hadda dalka ma dhihi lahayn joogitaan ma ka hadlaynay mogtahay kunoolaasho oo kale ama qof inuu xitaa cabaar uu joogay ama bilo uu joogay markaasaa la dhihi karaa kunoolaasho laakiin qof already adiga ama maalmo mise wax isbuucyo joogo maaragta dee taas booqasho ahaana dhihi samiixa waa ka saarnay thank you very much haddii hadhow samiixa noqotana reer comitiyaana kala saaray waa asxaan ha may sameexa waan kaaga saaray adiga waa asxaan shushu cabdalla boqorad stelka iyo miswool saddexa isku saaray inaa lilaahi waina maxaa su-aalaha maxaa ii dhiman su-aalaha ebera kuu dhiman su-aalaha waa yaraysanio waxaan ku dhihi lahaa qofmidaan janis kugu siin karaa weli horay qofka looguma sameyn qofka soo socda shantiisa su-aalood mid ka mid a waa soo qaadan kartaa adhowdii afraad yeelane dhiil xariif dhiil waa ogolahay qoftaas qof buuran miya mise qof caataa way labadaas maan kuu kala dhahaa maya mikay tahay skini miya mise fat way intaas la ii dheh fat ma aha shushu cabdalla iyo boqorad stelka final isugu imaaday xabad kale ma soo raran karaa qofka kale inaa ewer soo istaagtidaa ka baqaa face ahaanta maxaa lagu tirinayaa dadka cadaanta xigo sida barnaamijka hore aan ku naqaanay mis dadka madowga xigo dadka cadaanta xigo iyo dadka madowga xigo dadka waxaa lagu tirinayaa cadaanta xigo ee boqoradda steelka caawa dhan su-aalaha igaga khasaarisay haddaa cesha
بقرد استيلك واي براد بقرد استيلك ما راه من سجال كلا سوق هذنا بح كلام سوق هذنا لا صدق حبا حق طالبة موالم تعذبك لا إله إلا الله وطاي إن هدي أن فيريو سؤاش جوابت أنا أتكرك تاي كبير اللي رادو بقرد استيلك وخلط وحبا يقفكني سمارا كوين لكن وصارت زين وصارت هذا المره ما قاعد اسوق هذا الكهرباء ما عرفت ما سؤالها كم كان قصارين لي لكن عايز الفرصه ان كيف يديسو مكو سو دحين مركا سؤالها نساس كان قصارين او حق سي ثلاث سؤال كو تالو جابت انا واقلدي ماشي انا هذا الجو واحد كو هيستا مركاسي laba jawaab inaad garatay ama laba shakhs inaad garatay sidoo kale na laba aad garan weeyday su'aasha shanad ama qofka shanadan u gudbeena saki ee samara ku weyn kulay tilmaamaha aan ku sheegay dhan in ay buuxinaysan waad ka marqaati tahay soomaahan armiliyankii ilow inay gashay tiktok eeda weli ba 1.1 million way maamay saxwa saxwa marka een marka in su'aashi ugu dambeysay aan hadaan soo galeyna ama shakhsigii ugu dambeysay waa shakhsi fanaan ah ama heesa ashhadu an la ilaha kunol nin eh laakiin ma hoos su'aashu soo ku bedelaa adoo wari baad meeshas aragti ka helay saddex su'aal kale maadaama aad haysto naxariistan ku fidinayna buugeeda in su'aashas marka ku bedelaya haas ma fi single way wa haas le heesis million magaran heesis qarn way garan qarn ma garan qarn million si fiican ay u dhaafaan ay waan ku faahfaahina waliba hal su'aal bisa ku hart Europe marna ma soo aaday ama dalalkan kale shooyo ma ku qabtay maya dalalka kale iyo Europe kala saaraya Europe baan aaday shooyo ma ku qabtay maya Europe muso aaday Europe muso aaday Europe muso aaday dalka dibadiisa haa uu soo aaday showna uu ku qabtay qadarkeeyo way brad qadarkeeyo ah akwaad gaysanaysa waa loo dhaqo shirka soo xiranyahay waad qaladay ma ahan qadarkeeyo waa maslax midaye marka jawaabtaas aad ku qaraacsan tahay anuma leenahay qasaaradu waxay iga dhacday aleeg aan soo rartay maxaa kharashay ma yaqaan dadka la hada daawanaya barnaamijkan ay noqoto inay ka qayb qaataan ayaa ma aragtay markaas ayaga option kaas loo fidin doonaa hadii ay ku qamaarayaan laakiin saxaawo wallahi hal qof wax adiga ii soo xushay hal qof ma sheegayeen laba xaba in dadayga in dadays ku keensada in af Soomaali daa dadka adiga een adigu dadkii garanayo hadan waxaad ku darsatay su'aalo qodqodasho ah oo hadan barnaamijku waxaad ku furtay in aad dad soo wado barnaamijka albaabkiisa aad isoo istaagiso dadkii aan la leeyahay iska laabta marka waxa waasi aan dadkaas kaaga dhigo waxa waasi su'aalaha in lagu adkeeyay noqotay marka marka ugu dambeyn waxa markaasi aad ku guuleysatay madanka sadaqadu ku martay $20 haye ugu dambeyn Zaki maxaa leedahay waxaan leeyahay inoo barnaamij qurux badan ba ka dhacay caawidiyaha ku dagaalamay in aad oo maasantay walaalkii hoos u bro adiga iyo tiimkaaga nin nabadoona umada Soomaalida ay jecel yihiin dhowr barnaamij oo hore aan qabtay xitaa dhalinyarada mar walba dhanka respectiga hadii la aado qofka ugu horeeyo soo hadal qaadan aad tahay anagana aan noo tahay role model ama qof mar walba aan ku dayno qaabku wax ma taqaana u soo bandhigo aniga iyo tiimka kugu xiran baa ixtiraam iyo naga mudan yihiin aniga iyo tiimka saraakiisha amar leeyahay saraakiisha dhanka ay ka socota waxaad ila leenahay sharaf iyo karaam ku noolaada leeyahay saraakiisha ay dhanka ay ka socota waxaan leeyahay committee taangas walaal hoosow committee taas ay noo balana hoosow adba uma santay boqolki boqol aad iyo Zaki adigana mar kale aan ku maadcelinaynaa adig iyo dhamaan tiimkaaga Zaki mar kale waxaan ku leenahay waa maasantay adiga asxaabtaada iyo dhamaan ehelkaaga waxaan mar kale aan ku leenahay ramadaan wanaagsan ramadaan wanaagsan dhamaantiina saaxiibta adinkana waa maasantiin inta barnaamijkan aad daawateen sida qurux badan oo waqtigiina aad u gelisen inshaallah intan barnaamijkan midkiisa kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo